qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedkii Shabeelle oo tiradoodu gaaraysa 36 xildhibaan ayaa xalay saqdi dhexe kulan degdeg ah isugu yimaadeen kadib markii kulan ay yeesheen. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedkii Shabeelle Mudane Cabdi Xuseen Geedi, iyadoo kulanka sidoo kale goobjoog ay ka ahayd guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Shabeelle Marwa Anab Axmed Ciise. Ujeedka kulankan ayaa wuxuu ahaa muushin karan ah guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkii Shabeelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, kaasoo xildhibaanada baarlamaankii Shabeelle ay intooda badan kalsoonida dib ay kaga laabteen. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedkii Shabeelle Mudane Cabdi Xuseen Geedi ayaa kulanka kadib saxaafadda ugu warbixiyay waxyaabihii kulanka ka soo baxay. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xubnaha sharafta leh ee caawa halkan igu yimid, marka waan soo dhaweynayaa. Marka labaad, waxaan caawa halka igu yimid xubnaha baarlamaanka oo gaar iyo labaatameeyo oo mooshin ka wado guddoomiyaha baarlamaanka Shabeelle Mudane Cusmaan Barre Maxamed. Mooshinkaas waxaa saxiixay 63 xubnood oo baarlamaanka Shabeelle ka tirsan. Sidaas darteed waan ka qabtay, maadaama uu weliba dhaafay habkii lagu keeni jiray mooshinka sida dastuurka uu qabo ama xeeradaadka uu qabo. Marka sidaasaan ugu qabtay. Marka waxaan ku leeyahay sharciga la marayaa, waxaa la ixtiraamayaa sharciga iyo dastuurka labada xeeradaadka iyo dastuurka la ixtiraamayaa. Iyadaa lagu dhaqmi doonaa insha Allah haddii la yiraahdo rabitaanka baarlamaanka ku shaqeyn doona haddii rabbeen. Marka mooshinkaas waan ka qabtay, waana ugu waa rasiidka waa siiyay, waa u saxiixay, shaqoon shaabadeeyay, waana hirgeli doonaa insha Allah haddii la yiraahdo. Waxaa kaloo meesha la ii keenay warqad kale oo ay soo qoreen xubno ayana aan yarayn oo gaaraya 6 haddaan sheegayo 3-da. Waxay dalbayaan in baarlamaanka loo furo, baarlamaanka inuu shaqeeyo, maadaama hadda kalfadda aan caadi ahayn, maadaama hadda lagu jiro muxuu ahaa cibaado lagu jiro oo bil Ramadaan lagu jiro. Haddana waa isla fiirinayna insha Allah maalinta yimaadka qaran noo sugnaan doonta insha Allah haddii la yiraahdo. Waan ixtiraamayna, waan soo dhaweynaa muddadaas waa insha Allah. Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, Star TV, magaalada Jowhar.